dambe waxaa Soomaaliland ku soo badanaya hablaha sameeya jimicsiyada kala duwan oo ay ka mid yihiin ciyaarta kubadda cagta iyo socodka iyo jiimka. Waxaa aan booqday koox hablo ah oo sameeya jimicsiyo kala duwan oo ku ciyaaraya Hargeysa, waxaanan kala sheekaystay faa'iidooyinka ugu jira jimicsiga jiimka iyo hablaha caqabadaha ka hor yimaada. Bishii saddexaad baa ii socota, waxaan iga dhacay 8 kiliiba. Marka hore inay sadahayd? Waxaan ahaa 77 iyo barwari baa. Haddana 69 baan ahay. Miina jiim ciyaararta caafimaadkeedii muhiim u tahay. Markaad exercise samayso, jirkaagii baa furfurmaya, qof xataa maskaxdiisii baa fresh noqonaysaa. Sababtaasan soo galay jiimka. Habluu gurigoogana ku fiicayna ku tababartaan. Halkana waxay ka helayaan macallimid wanaagsan bay helayaan oo tusaysa sidii u sameynaya. Haddii qofku isiraahdo jiimkii samee, waxyaabo badan oo qalad jirkiisa u geysan karaa. Hooyaan ahay 9 caruur dhashay. Horta waxaan ku doortay miisaankayga inaan dhimo. Aniga hooyo 9 caruur aan dhashay. Taanan gaboobin oo sireyna. iyadoo sidaa tahay in doorka ay ka ciyaarayaan hadii la helo inaan aqoonyahanad ah oo jir ahaan u dhisan, caqli ahaan, maskaxiyana u dhisan, waxa caqabadaha maanta bulshada Soomaaliyeed haysta may dhacdeen sababtoo waxa soo baxaysa hooyo aqoonyahanad ah, maskaxiyana iyo jirkii oo dhan wada dhisan, kadibna waxa la helaya leader ama qof hoggaamiye ah. Marka waxaan leeyahay anigu hablaha kubadda loo diidayo, hablo haday asturayno jirkooda diintooda aanay waxba yeela aanayde caqabad ku ahayn waxa ay sameynayaan. Waxaan taageerayaa in hablaha la daayo. Anigu horta in mudaban ku jiray, alxamdulillaah jirkeygiina wuu ku dhismay. Uma soo galaano inaan hilib iska garido, laakiin inaad jir ahaan u dhismaan soo galaysa. Wallaahi caqabadaha horta ma badna caqabada, alxamdulillaah. Dadkana imika jiimka si fiican bay soo fahmayaan iyo faa'iidada jimicsigu uu leeyahay. Marka caqabadaha ugu badan waxa weeyaan qofkii hooyaa oo helilkeedu uu yaraado kale, amba inay iyada jiimka ku jirto kale uur yeelato kale, sababtaas oo kale uga tagtaa. Amba hawlo kale la soo kulmaa. Waan doonayaa inaan sii wado noloshayda oo dhan. Sababtoo ah waxaan mar kasta hablaha ku dhahdaa, waan ku dhiirigeliyaa in jiimka ay ka dhigtaan waqtigooda afraad. Saddex waqti imika waxa la cunaa jira, laakiin waqti afraad oo xisaabta ku darsataa wuxuu noqon karaa jiimka. Kaas unbaana caafimaadkaaga fiicnaan kara, noloshaadana wanaagsanaan kara. Mid kale jirto, inaga dumarkeen berigii hore jimicsi waxa sameyn jireen, damal dahaan oo aan la dareemay. Jimicsigaas wuxuu ahaa daar iyo geel bay raaci jireen, maalmo dhan way socon jireen, laakiin imika dumarkan joogaa guryahoodii joogaan majority. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa Waa Hibo Ibrahim Ismaaciil, Hargeysa.